مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلي أدون يان حل إلهي بيرو إلهي قرب ابن كسيو kubi oo hooshooda kasoo baxana ilaahay in ka dhigo aan maanta xalfad baan halkan inoo furmeysa waxaan ku bilaabaneynaa aayada quraan kariim ardaydu hore u yeeraya nasiixa kuso qalinko saw wa ghadiba allah alayhim wa na'anahum wa adda lahum jahannama wa sa'at masira ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون اليوم مالين نختم الحرضان على أفواههم ذاتك أفياشا وتكلمنا يهل ضعنان أيديهم كعمولا وتشهد يقوم القاتك عن أرجلهم لوهولا بما كانوا يكسبون وحي سمعين درادت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون siku hiyo tutavizima vinywa vyao ili tuzungumzie mikono yao na itoe ushahidi miguu yao kwa yale waliokuwa wakiyachuma barakatu عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي بنت عائشة محمد مدرسة العثمان بنت عفان تحفيظ القرآن الكريم هي المادة السيرة سؤال متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين جواب ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة سؤال ما نسبه صلى الله عليه وسلم جواب
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصير بن كلاب بن مرة. سؤال: ما اسم والده ومتى توفي؟ اسمه عبد الله بن عبد المطلب توفي ورسول الله في بطن أمه. سؤال: اذكر بعض أسماء الرسول وما أشهرها؟ جواب: محمد، أحمد، الماحر، الحاشر، العاقب، وأشهرها أحمد ومحمد. سؤال: كم مرة ورد اسم محمد صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم؟ جواب: ورد في 4 مرات. سؤال: من عمامه صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا ومن بقي منهم في الأرض؟ عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول رجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزور، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتموين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخ علمه ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون تسكن وللتنوين 4 أحكام فقل تبيلي. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا، أبو عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد المناف ينتسب، وأمه أمينة الزرية 4 حليمة السعدية. مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة، أصدرنا قبل وحي 40 وعمره قد جاوز 60 و7 أولاد. رحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بني توضى بماء دهور فماء الوضوء لوجهك نور. بني توضى وقم لفلاح ففي طاعة الله سر نجاح. بني توضى وقم لفلاح وصل لربك تحصل رضا. كل منادي منادي هاتفا الله اكبر 5 مرات نصلي بخشوع وتفكر في قيام وقعود ما وليلة وركوع وسجود. ورحمة الله وبركاته. لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أنت كذب وأنما العرين هذا والدك في معلمين تا يدتك مرتشار كميش مالين ولماذا يكبدهين لما أنتين وأنين ما هدعين هيا إلهنا سبحانه وتعالى بأنكم هذين أصينا وكم هدعين ما هذا ظن أصيغا مظن الله سبحانه وتعالى نسوك أجسي بشي رمضان إن أنصرنا واجبات الله سبحانه وتعالى واجب كم إذا أنقذنا حنسكوه ما نماشن إني دوسي قرآن كالحيرو وحفلة دي سمان تأجرتو أرنتان أو أرنت آدو وناسان أو دكتا مسلمين تا لوبا هي إليك سوق الباتان للربوية لأن كلام إله سبحانه وتعالى وحل سكوه إماضو وما بتل دقيستو والأخيو أصيغ كوينا سنمجلو كلام الله سبحانه وتعالى إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور إلى سبحانه وتعالى ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. الله سبحانه وتعالى وفريه هو إله كتاب في سآخيان يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة صلاتنا توسيان وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية صدقتنا لبحان وحوله هذا وحب خيان سم قد خوئي السقر صوم بأبحيان صدقتنا حوله هذا وصدق إستانه وحلبحان إله سبحانه وتعالى وحليه قوة أيها يرجون تجارة لن تبور وحي رجين هيان وإله سبحانه وتعالى يكسو هيان أجر أن قعيني إله سبحانه وتعالى ساسولي مركا ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إله سبحانه وتعالى ولبوا أزيادين هيا وحا إيشا قيستان بو إله سبحانه وتعالى أبادين هيا وحمارتي أنا أقول من قول الله سبحانه وتعالى هو بدلها أوجنا يمارس دمدار على قد جبوبين قول الله سبحانه وتعالى وصينها مركا كتاب إلهي وحل أقيو وكون السن مجرو وحل دويستو وكون السن مجرو في المقدمة يعني أنت مدرسة ومدرسة مع في دوسي أدفعوني أي قدم بقى وحكة برتي ورمضة دكتور أدبي متداشي شقاء طلب يقطين وماسيني بقول فبقول والد في نفتيس وماسيني المها صوت ربيه وعيدها كصوت راي قد يقول لي ومحاوط الله ما موينك يحروف فرغوط أفاي وعير على الفضل سيدي الله ربو يقول لي بوا تمهي كيني منتا أهلا كيما السلام منتي وأنا ماما سعدية دعس بيبها معلمين تجيب سي علمي أن ما براي سوار ناسان تيم بغلط وبقل كرانا دي أنا كرقو قويسو نغا ليس مؤوية ستي أنا شهادة إي حوالا لو قادنا إي كرانا دي أنا غدا حق شيء الحمد لله يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بكتب أوفي عن كتاب إلهي أوفي عن أحلى بكتب نينك بروفيسر يمتك تقترك يبدك من الجاية نيكا قرآن كبرتين دو إستايا نيكا مسايدك لك صمرونا فهم يا أركاس معلم دوكسي تبكي وين لي ذا لكن حق إلهي مستوى دار وبجرع إلهي أكتيس تبكي اللي يجي عليه واحد شيخ أو مرشي إلهي قال هسي الشيخ ذا معلمين تدوكسي وكبديها قرآن كا منو قال وحى وده ذا الشام ما أنت قيامة منو قال وحى قوانا وكتابك إلهي المير يا مش نسوي استعين وحى أدرنا عين ضد قيم مش قرفه دوي دنوا يقيل وها لقلا وين نبي محمد صلى الله عليه وسلم ما عياش شيء سعد الويد يا ذي ما أنت نبي محمد نقام رعو قوي ما قرنا مشن ويرت عصمه سيد ويرت وين نبي محمد صلى الله عليه وسلم قف هذا جعلان وحل نفط هذا عليه نفط هذا عليه نفط سوق ومدرت نفط هذا إنها كجعلان تنوي نحن صلى الله عليه وسلم من كل وده نفط هذا كجعلان ما يعيش اسمه جريس لكن هذا بترك هذا قد يعني تسمع يا قبيل كان سمع إلهي توفيق لنا وفجير
ciyaalkan dadaal badan aa la soo geliyey, rag baa ku salaad walba usoo kalahayeen, waalidiinta jiiraanka nala ah hooye garanaya, sheekha sanaas waxna ku soo tukaday meeshan uu soo gala, gurigiisa kuma noqdo meesha adi aa hurdaysa intuu imaaday wiilkaada sugaayay gabadhaada, inaa la ogaato aa la socoto yaan jecel lahay waalidiinta. Maxaa kale intaasoo muddo ayaan sugaynay xalfadan, maadaama sida maamada ay sheegtay laba xalfadood miyaan saddex xalfadood baan soo dhignay, laakiin dhexdan maxaa naga galay bahalkii dadka kale fiijiyey oo aa wada garanaysiin, ilaahay naga qabtay sharkiisa, bahalkaasaa dhexda naga galay. Inkastoo shahaadooyinka aan siinayna ardada qalinjibiyeen, dad waaweyna meeshan ku ogaadeen, qaarkood hadda imaan badana ka qalinjibiyeen meeshan. Maanta oo kale shahaada waxaan siin rabnaa ilaa 13 cunug oo qur-aanka laba jeer ku celiyeen, qaarkood hal mar mugeen oo laakiin hore inay ku celiyaan. Maanta adduun waay beri waa aaqara, meeqaa qofaa tagtay, meeqaa garanaysa jiraan aheedoo tageen, aaqarada ayaa weyn. Daraad maxaan joognay meel qabri ah, daraad ah mseyga dhintay wiilkiisii yaal meesha imaaday, waa qardaasaan meel geysan oo dhehe ka bacday gadaal umusoo noqon, maxaa yeela waalidkiis cunugiisa dadaal kumuu bixinay soo ma, wixii adi aa awuurato unbaa ku maari, geedkii aa cambe awuurato cambadaasaa goosan, laakiin qiib qariibihi haddaa awuuratana dhanaankaas unbaa cun adi meeshaas unbaa joogi. Waalidiinta sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in cunugaada diintiisa aa fiirisa, waxa aakhara adduun iyo aakhara wax kuu tiri adi ahaan waalid waa diintan, waa kitaabkii ilaahay, waa rasuul nabi maxamed sal alay wasalam, dadka xoolka nabi maxamed sal alay wasalam ka cabaayaan aa kamid noqonay. Cunugaadana maalinta qiyaama markii ilaahay hortiisa la taga taajaa lagu xiri taaj, waa mara dhalaalaysa oo qurun badan, dadka markii ay tafaasan yihiin ay qaawan yihiin ay isdaba ordayaan adi taajaa lagu xiro meelaa lagu saaray, maxaa ku heshay marka qabligaada aa gasho oo cidlada oo cariiriga ah oo mugdiga ah cunugaadi qur-aanka aa bartay mase ducada aa bartay mise xadiidka nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam aa bartay wuu kuu soo duceen, marka ilaahay hortiisa aa tagta maxaa dhahay ilaahay ani waxaan masoo shaqaysanina intaa ka keena, wiilkaadi aa diinta soo bartay yaa waxaan kuusoo shaqeeyaa lagu leeyahy. Haddaad iskulis aa dhashay maxaa sameyn, maxaa heli kaas qeyr ma qabo, kaas qeyr ma qabo. Laba nin aan waxaan lahay malikumuudka ku imaaday, malikumuud ee u imaaday laba nin, markaasaa maxay sameeyeen, mid muxuu dhahay ani haddaama dhimane oo malaga iisa socdo yow ani gabadh iyo guuriya, laba ninoo shufta dhexday ku jireen dadkii dili jireen oo gabadh iyo guuriya ani gabadh ramadaan markiiba gabadhaa loo guuriyo ayuu gasan. Macalin khaari ah saddexdaasa cunuga maarata duu yahay ee lasoo saari karaa, laakiin hooyada dee jirto macalinka maaragtay asaga runtii maxaa yeele markii adi naftaada lagu saagayo maarata lagu dabagala ee wax dhan soo saari kartaa, marka waalidkaa waan haysantiin maarata marti aan isugu haysa war haddan aaday usoo kulaatay saasaa maaragtay aan insha allahu tacaala aan kusoo gabagabeyn. Alxamdulilahi makafaa maada waxaa la yidhaahdaa maxamed axmed, waxaan ka socdaa dhanka iyo sanguriga, waxaan marti u nahay dugseyr maanta aan sharaftiisa la yaabanahay, waxaana noo yirtay ismaaciil maxamed saale oo dhinacayda fadhiyo bidixdeen oo nila joogo ifkinwood. Marka haddii hadal aan bilowno, laba sanaan soo hadlayna oo mar xalfad aan joogna iyo mar kale inay iska dheeraata laga yaaba waa soo gaabinayna insha allah. Meeshan maanta waxaan arkayaa horta waxaan ka bilaabay sheekh faarax. Sheekh faarax raalli ahow, waalidiinta kuu maqan yihiin wiilkii raacana waa loogada insha allah dimana waa ku ogiin waa ku arkayaan, laakiin waqtigii soonkii ciidii mashquulka askarka farabadan kisto lafdabarka meeshan maanta waxaa wey waalidiin way waalid haduu joogin waxba uu suubanaynin maanta meeshan iskuma imaadeen. Wixii laiskugu imaaday oo dhadhalaalkan iyo quraxdan iyo waxaan kulli keena waxaa wey waalidiinta way
وأنا أقول لك أن أنا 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 ولكن في عينه إني واحد برا مركز مرهاد يوحي مركز عنقه ويناد مركز الصوصار كره مركز بيرو أكدر أطوى أنا مشغول بربا ومرته وواحد لقليه وتنقل لقليه وقاس كده ما بيه لجاره مركز والدين تدلها الله حليه هاي ماشي إني قرصين هذا نوع حال ربا أنا سيل لدين وشغش على علي وحلا بحنا وهم وحياة لو كن كون شريط أو دكسيات كم بده أو أح كم بده أو خير أو نحتاجينها أو يوتيوب وكهلاي هو حنا وحلاه فيريا بلا وقيس أو هرة منك أو هرة وحلاه فيريا أفن دين تبغى في عنها أفن دو دين تبغى في عنها وحنفلنا إنه ميل تير أو سر أو جالبا أبوه روح حنفل سنة أسود جو ميل أوارض كالو أو بكار الدهي أسو جون جي أو مساجد مولي أسكفلي أسوق في هذا جي أو في تفضل كارك أسو ويلا أدون ويلا أخرن ويلا كارك وحالي هاي ما دام مش أوجو ما أنت ما وزين ما ذي كل بولوي وزين وهم مالين وقت ما كان يصير وقريب يصير إني جرب لسيو يا أصلا أنت يا أصلا الحمد لله لا ما أتكلم هرتي ولا عبدي أنا عارف يصير قديم الروح ونصوي علينا أنا ورطة هذا لكم فهون ما هو هذا أرك مبديو مقعي أنا حلا نور عبد الله محمد وحنا كتاعنا وبري الحمد لله لا ما أذكره ألقى نور صوف علي والدين تشرفت له رديدا معلمين يقول عليه جا شرفت له الحمد لله لا ما أذكره هذا الأمة تقول ما هذا الله أذكره علينا أمة الدنيا ما هذا اللوان ما أذكره تكلم شنو النويري سينا صوتي لا صوتي تكاي هكا سبكتر كبيرة لماذا أنا أدي أمة تقول أنا اللي يوسف كوي ما تقول صورته حنا لا شفارة ورتقال قول مهتين هلا الله بدون بفوال هلا الله يقفو علينا وحكمنا لها بلا بي أفال من تقع جسان تلفون كان قد يسنين كل ورتا وحن فيلا يا أن هانا عدا نسخار دو إلينا شخص بناي أنا حقوبة مقالة إحنا تلفون كان قد يسنين حلو ربنا يسوي كرتا إن شاء الله إن شاء الله كنا قوي ماني تابع كله أنا رجعنا كذا والدنيا كذا أنا أري رسوله ولا لي الوقت إلنا أنا قلناي إلنا هنا وأنا كتحترنا معنا ولا تحتري كنا وأنا معنا كتور هاي معنا كتور ريسو إلنا أنا أول كتحترنا وإلما يقع عن تقوام علمتهم أدوا أركيسي قرام قرآن كده أخرنا محانا سيرة ذي النبي محانا ذو أحكيسي وحاقيا بري وحا بري معلمين تابري وإنا معلمين تتحقنا ولا قال سيئنا هنا وهم أبباران وإي وحطنا بعد هذا وح سينا نتحرك وكس الأسماء وحطنا بعد هذا الشفارة قال لي شيخي كاركاضي ولا ليا شيء انتي حبين ألك وحدي عندي كاردون هذا ما سيب على المرأة تنك على أنا وأنا كابد حويا أنا بهرت أدخل من غيري أدي إن شاء الله ترى كل ما بدرت لا رحم كبر يا إنه كبر تنوع فدي في شدنا من جفت إلى إنه وقف لأن عشرين كنا ترى كل حارة أنا كابد بسنين لا أعرف تنو أقول لك أنا دوريت ما أنت مجبرته
وحق الدين في استاليس وبنت الإسلام وأنما يساجدنا وح أمة قن تمام وأنما أنما مسلمين تا ولا لا لا ما أسقفنا هل أن نقرنا تبسلين عن السنة المين عن كتحترنا الحمد لله لا بأ ما أسكله ما جاي محل أبو حسن برجي مشرح قدر طبعا الكرسي أقل كرسي دينتو dirt meesho ka soo gaarnay sanad amaleen dadab waay sida daraadeed adduun ku isbeddelay soo isbeddelka ayaa wax qaadanayna midada goobad ilaahay ma maad iska leh maada goobad ilaahay gina soo gaartay bisha barakeysan midada xirto maada la waad iska leh macallimiinta iyo waalidiinta ku soo dadaaleen ku soo bixeen juhdiga faraha badan ilmaha maanta hordaan naga moodeen oo quraanka iyo wax farabadan akhriyay maanta sida daraadeed dadaalkan iyo sii la walaabtiin maalee baahanay hadalka ma sii badinayay sababtooda soon ma ku jiraan maamooyinka amniga maamiga shaqada bilaabi jireen sambuuso bahalaha oo gaas badan iska jira waqtiga mug oo ay la diyaariya jarjarisis amniga bilaabi waqtiga ma dhumineyno macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafka waa mahadsantiin midda kale maanta meeshan xalfadan qiimaha leh sharafta leh waxay ugu soo dhaweeyey in aan saaxiibkay aad igu dheer shaqooyin badan aan ka soo qabanay aana u malayn doono haddii ilaahay xilka doono nasin oo baarlamaankan Garissa County aan galno meeshan afkeeda la garan laayay wax badan iyo iskala bedeli doono ninka Ismaaciil aniga halkan shaqooyin badan ka soo qabanay maxaa u mahay maanta haddii nasin fursad sheekh faarax ow diinta idan ay noqoto wax badan ayaa qabanno may ma rajayn doonaa midaada xibto maxaa maqlayn jiray adduunkan waxaa u jecelna maanta heblow gabadhan u soo dejinaa taaj maagu saxraa maanta culimmada heeshayaan taaj soo haddii aakhira haddii taaj loo sheego kii adduunka u jeclaana maxaa u malay waayaa kaa ku dadaalna soo waalid taana iskama imaanayso ilaa aa ku dadaalna waa ilmahan ilmahan waa uuhu soo barbaaraya isaa ogdihin ilmaha anaga iskuulaan soo marna ilma allah ilmi madrasa soo mara dugsi xaafadaha labada ilmaha muhiim waa ilmaha marwaan galaan ilmaha qabsadaan ilmaha bulshadadka bulshada ka muuqdaan sida daraadeed ilmaha sidaanay anfacaan adduunka aakharaba maxaa ku dadaal ilmiin ilmiin oo wax lafta lafdhabarka waay lafdhabarka hadda ka jabto lafdhabarka hadda ka jabto ilaan dadku u jeelad waraa socay qodob soo mar ilmaha deeha laaban waxa ay ilaahay malo sida daraadeed maxaan ilay dadka akhra lagu sheegay waada midaada kale barihan maxaa umaleyn dugsiyaha ee adduunku isbedela barihan gaariyaa la bixiyaasoo weelid kasta inta joogo gaari iyo wiilkiisa la siiyo muuraaso sidii ama gabadhiisa sidaa daraaddeed sifa gaari aa u hesho macaniga bil soon meeluu jiraa xaaladdu way adag tahay barihan hadda shidaalka leen maa lay galay maxaa dhihi lahaa macalinka ha laga farxiyo xoogeena hala tiri waa dadaalaysiin maciishada adag insha allah dadaalka sii muujiya waxaan in dambe dugsiyan waxaan derbayn qoraxda badan waxyaalahan faraha badan oo dil inigama ogsan soo si dadaala ilaahay hani barakeeya dadaal muujiya middaada kale maxaa rabaa ayaa nin sheego anaga hadda soomaalina waxayna qabeel ma dhaafo hadda maxaa baa fursad fiican jirta fursada dadka ninka aan cadana aan ku fiijinay kii diinta iyo waxuu qabanay oo si ismaaciil ogolaana markasta xalfadaha diinta iyo meel kasta ka muuqan lagu soo dhaweysan lahaa maxay jirtaa qabiil waxba ma daraayo wuxuu waa ogaanay aa fiirinno yaa wax qaban karaa weliba maxaa la hadli oo baa qudri dhalinta iyo maamooyinka wax aada u rafaxsan dhan ee noqodaba shaqala'aan ha noqoto waa inika codkiina maanfican ku bixiya codkiina ogaada kii diinta wax uga qaban kara hadda maxaa jirtaa bahal hadda way dhamaato b b i dijirso ma garanaysin nin weyn oo lasoo doorta maadihi ani wadankay waxba ma helin wadankay waxba ma helin laakiin anoo ku taageeray madaxweynaha anoo fursadda koowaad waxaan qaadanay maa aragtaa inaan salaanta mar kale dibideed kugu soo celiyo weliba si sharaf leh waayo waa salaanta diinta oo karaamaysan soo ma waxaan rabaa dhammaan inaad si fiican iigu doontiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا فرصد الله عبد الحر وإن أقوم هذا اليوم يركا ولالك إيقا وما ركتا يحلوان كما يشان كتر تمايا أو الشرفت له
oo wacan wanaagsan lagu marti qaaday meeshan iyo culimada lagu soo dhaweysay iyo waalidiinta quruxda leh quruxda badan maasha allah waxaan rabaa culimada shaqadbay aada u qabteen sida muuqata waxaa aragtay dhalinta quruxdooda sida ay u labisan yihiin intay maanta ma aragtay meeshan qur-aan loo akrinayeen codka macaan iyo nabiyada magacyada nabiyada sida u tirinaya samina maqle weliba intaan fadhina waxaan arkayna wiil walba inuu egay soo istaagaan microfoonka rabaasay inuu qabsado confidenceka odamo nin walba uu microfoonka isaga laacay marka maasha allah dhalinta aad baa loogu dadaalay mana rabi hadalka inaan kusii dheeraado waayo waxaa la dheebaa waqti ramadaan hadalla sideedaba ninkeeyi waa aragtaa yareeyo soomaali waxay dhahaa xoogka muu tegin somo kiibaa sharafta mudan waalidiinta ardayda iyo martida ila socota asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat maanta waa maalin aad iyo aad u farxad weyn waxaana mahadda koowaad u celinaya allah subxaana watacaala iyo dhammaan macalimiinta cusmaan bin cafaan taxfiidka uu ka koon yahay sheekh sadeeq run ahaantii aad bay u yartay maanta maaragtai waqtigan hadda aan joogno diinta inta maanta maaragtai garab taagan mise maaragtai wax laga aaminsan yahay because maanta hadday arrin siyaasad ay ahaan lahayd meydan maanta meel kale istaagala waynahay laakiin waxay ku tusaysaa in marka diinta nolosha oo gadaal aan yar dhacno waana laga fiican yahay waxaan rabaa arrimo yar oo kuwan inaan ka hadlo inta ay garanayin ana magacaygu waa ismaaciil maxamed shaale waxaan ka mid ahay dhalinta ka tartamayso 15 World 2022 maanta martina waanahay waalidna waanahay waayo ilmaheenna ay deganayaan xaafadana waan degana waxaa ila socdaan martida kala duwan waa beri axmed nuur cabdulaahi muusa oo deertu ah iyo sulaymaan galbeed iyo walaalkay saanguri maanta anagoo dhallinyaro ah markaan aragnay waddanka kenya iyo xaaladaha maanta lagu sugan yahay waxaan maaragtai nidaam ah dejisanay meesha maaragtai ummaddeenna iyo waalidkeenna iyo diinteenna aan ooga shaqayn lahayn maanta nasiib darro way jiraan in badan oo maaragtai drugska ama muqaadaraadka ama dhib kala duwan ku jiraan way jiraan waana ogtiin waxa keeno maanta dhibaatooyinkan kala duwan oo maaragtai dhalinta jirka hadda soo kacaya la kulmaayeen marka hadda ilmaha yar oo qur-aanka akrinayeen run ahaantii maalin hore waxaan joogay korkora taxfiid oo korkora ku yaala ayaan soo xiraynay mid lamid ah sidan oo kale ah meel kaleoo bakaar lo iyadana waan maaragtai iyadana barnaamijaan ka qabanaynay intaa waxaa qabanayna maxaa weye insha allah inaa ilaahi subxaana watacaala sadiiq allaha barakeeyey xalfadan xalfad weyn oo maaragtai aad u sii ballaaran ayaa ka rabnay laakiin waqti ramadaan lagu jiro iyo waqtigii oo cariiri noqday yay maaragtai kabis ahaan yayyeen noqotay laakiin waxaan ka rajaynaynaa insha allah madarasatu lcuhmaan bin cafaan inay maaragtai garab ballaaran ay hesho siyaasiin tartamaayan kala duwan way jiraan laakiin waxay waajib ku tahay inay maaragtai meel alla meesha looga baahan yahay diinta iyo garabba ay garab istaagaan markaan ka imaanayna runtii madax kala duwan waan la hadalnay gabanaya u tartamayaan ama maaragtai mpyaal laakiin waqtigoo cariiri noqday iyo waqtiga nominationka lagu kala jiray iyo maaragtai kadis ahaan nagu noqotay laakiin kulan ballaaran oo kasii weyn iyo mashruucyoyin kala duwan waan keeni doonaa insha allah waalidka mas-uuliyad saaran ilmihiina maanta kuna muxuu noqonay daktar ku macalin dugsi buu noqon ku injineer buu noqon ku imaam buu noqon ku muwaadan buu noqon qorshanta soo saar lahayd waa waalidka oo macalimiinta intay la shaqeeyaan
garab u noqdaan maaragtay macalimiinta ka farxiyaan dugsiga ay imaadaan 24 saac ay ogaadaan maaragtay ilmahooda waxbarashadooda meeshay marayso culumku maaragta waalidkiisu weydinaytee hoyso arag uu maaragta uu qayaani waxba uma sheegaayo waalidka laga yaabaa inaysan ogeyn maaragta cunugiisa jusku qur-aanka uu maraayo ama maaragta suuraddu qur-aanka uu maraayo inaysan ogeyn taana waa nasiib dara marka waalidow waxaan idin sheegay ilmihiina inaa ka wareysiin culummada aan la shaqaysiin hadda markaa aragteen wixii siyaasi iyo wixii dur oo dhan wareegaay maanta waxay dhaheen maaragtay meel lagu cararo mansiinta ugu wanaagsan ma jirto maaragtay maanta xaaladda dunka ka jirto ayay mid kale generationka hadda lagu jiro dhallinta maaragtay way ishaleeyaan way maaragtay dhallinta maaragtay saaxiibka uu wiilkaada mise gabadhaada saaxiibadeeda waa inaad ogaatiid waxaan aragnay hadda ane organization Garissa Youth Empowerment Organization lahay ayaa muddo ka shaqaynaynay adigu wali walaalkay halkan fadho Abubakar Soomaale haddaan taariikheed niga sheegiyo waagii aan soo bogay ahayd iskuulka marka dhallintii maaragtay isku qeyr aan ahayn ay nala yaabi jireen markaan bilaabno kataran saa jirkan ku shubkada markaan dhalaad garaynayna iyo wax weyn nala yaabi jireen laakiin ilaahay subxaanahu watacaala muxuu horseeday inaan mashruuc kala duwan qabanno kitaabada aan ka soo qaadno dadka maaragtay doonayo khayrka ummadda maanta gaarsiinayo inaan raashin aan ummadda siino sida hadda qur-aan qur-aan kala duwan aan siinay wiilka walaalkay beertu maanta isbaranayay maxaa soo imaanay barnaamij oo kenya red cross oo organizationkaas aan la soconay oo ummadda wax loogu qabanayo ummadda maanta wax loogu talaya xagga agoomaha iskuulaha hadda disabilityga ku yaallo Garis waagaas intaasoo jeer aan booqanay ilaa haddana barnaamijka isaga ahaa waa wadnaa waxaan qayb galnay almost sindrooy raashin kitaabada intaasoo barnaamijka kala duwan waa la socoteen oo maleen dee ofiska u horeo yuut uu leeyahay oo halka laga furay bulajaara dadkii soo aasaasan ka mid ahaa marka haddii lis qabsado waalidka dhallinyarada garab la helo amniga hagaagi dinta maaragtay lagu meel sare gaaraysaa dhan walba way hagaagaysaa soo waxaana idugu baaqay culimmada dadaalkaasi wadaan dadka maaragta siyaasiinta waalidka dhallinyarada kadib waa inay garab loo noqdo dinta laga shaqeeyo shayga keliya oo lagu anfacsanayo maanta dunida waa inaa maaragtay dinta allah subxaanah watacaala aada qabsato waanadow arinta inigu aada leedeen haystaa ilmahan waan dhalnay waa ogtiin marxaladooykay marayeen inaa barnaamijkooda iyo arrimahooda la socotiin waana si darro maaragtay culummada inay kacaa maaragtay ka sheegtaan mishaarkooda yaraa oo xaqooda ahay ziyaado ahayn inay maanta ay dhahaan maxaa loo degdegay waa nasiib darro marka waxa ugu wanaagsan looga farxin waa maaragta macalimiinta aan ka farxinno aan la shaqayno ana ismaaciil ahaan insha allahu waxaan idin ballanqaadi gabana ha ahaado MP ha ahaado waa inuu u qabto madrasatul cuhmaan bin cufaan hadduu waxba u qabanaynin dadka shaqo qara waa dadka shicibka waa ogtii waqti siyaasada lagu jiraa diintana siyaasadda waxay ka aaminsantay waa ogtii ninka maanta codkaada kusoo galo mise ku bride greeyo kun shilin mise 2000 cod aa ku siisiid oo u horseedo biyo la-aan u horseedo caafimaad darro u horseedo ummaddii oo waxba loosan qabanaynin inanka aa qarani la weydin oo ka mas-uulah tihiin qofka mas-uulka kale dembigaas lukuma laho marka waa inaad ka shaqaysiin sida loo soo saar lahay xildhibaan gabana musharaxiinti oo dhan musharax ummaddii diintii iyo dhallinyaradii iyo dadkii wada simaayo inaad ka wada shaqaysiin waay haddaa arrinta iyada ka wada shaqaynaysa culummadii way fadhaan way ogyihiin diinta waxay ka qabto yaa maaragtay la shallaynay ummadda ku doortaa meesha waddada wanaagsan oo diinta ugu habboon waa inoo maxamed calayhi salaatu wasalaam aa sheegay
sunnada nabiga hadii la raaco wax maaragta halaabayo inuusan jirin sos markaad midas aad qabsanaysiin mise xildhibaan mise governor waxay ku salaysantay waxay dabada la gelaysaa duurta wixii oo siyaasadda jirin nabi maxamed ayaana ku socdada ugu wanaagsan ee laba qof markay isla socdaan inuu maala saddex qof isla socdaan inuu qof imaam u noqdo marka arrinta iyadana maamooyinka ka shaqeeya meelo badana soo marnay waxaan ogaanay maaragtay wadada daawada ku jirto inay tahay wixii ula isqabsado oo ummadda dhibkay marayso laga hadlo maanta ramadaan ah markaad tagto bulooyin kala buran waa biyo la-aan oo laga yaabaa booyad mise arrimihii barnaamijkii wixii ku qabsan lahaayeen inaysan hasinin laakiin ay noqotay qabiil ay noqotay maaragtay bukay ay noqotay wax ummadda danta ugu jirin in maaragtay dabada lala galo marka nina waalidu maamulka gadaal iskugu noqda xagga siyaasadda halgaa maaragtay fikiro dhalinyarada xaggooda laga fikiro wixii barin rafaadaayo waa maaragtay maamulka iyo dhalinta hadda soo kacayiin jaamacadaha soo qalin jibinayiin because maanta xurugga halkan aa ku babaarisay wixiisa bogay hor u socday hadhow maxaan ku dhicay maaragtay dhismaro oo meel uu socona ma jiro lugaha laga jaray marka arrinta iyada la socda anagoo dhallinyaro ah maanta dallan badan dugsiyo kala duwan baa lixinaya dallan badan baa maaragtay casuume waxaan sameynay wax life coalition waxaan maaragtay kii ka tagnay masalaani kii ka tagnay deebtu ilaa meel walbo garida county inaan hal mitig oo table qaadanay aana ku doonayna insha allahu tacaala ummadda ninka dan ugu jirta inaan soo saarno haddii ummadda dan maaragtay qofka waxba u qabanaynin inaan banaanka ku reebno because maanta haddaad hadli wayso qibkaada diiwan wayso spuusha ka jira aad ka hadli wayso maaragtay wax badan baa halaawi anoo hadalka nagu dheereynayn bil ramadaan baa lagu jiraa ani ismaaciil ahaan oo ka tartamaa iftiin waxaan shaqsadood iyo culimada u sheegi garab baan idiin ahay inta xariir mise inta maaragtay oo aan leeyahay network inaan nagu soo xiraay ugu ballan ah dhammaan walaalinta kala duwanna garabkooda uuna soo gaarayaa insha allahu tacaala diintana aan ballaarinno halkana ka sii wadno arrinta yaysan noqonin arrin maaragtay soo koobnaato ha noqoto arrin maaragtay maanta shaqsibad hadduu meel kale aado mise shafaara soo baxo jir maaragtay sii weli karo oo maaragtay ka noqon karo maaragtay dugsigii macnan inuu soo baxo markaanoo hadalka nagu dheereynaynin saa noo sharafteen oo maanta halkana nagu cajiibteen allaha idiin sharfo marka kuwaad ma noqonayso mar labaad baa jiri waalidiinta haddaan baaqi idiin diro aad baan idigu celcelinayaa arrintan aan garab isku noqonno culimada iyadana waqti ramadaanka uu sii socdaa tabanka dambaa lagu socdaa maaragtay macalimiinta aan kasoo farkanno insha allahu tacaala tabanka dambe ramadaanna ha laga faa'idaysto maalinta ugu qeybka badneydaa ku jirtaa waad ogtihiin fursadan inbaa hadda waysay oo maaragtay maanta nala joogin oo soonka hore nala jirto marka inaad ka faa'idaysatiin tabanka dambe masaajida lasoo cabiro dhallinyarada maaragtay haweenkii jiifka laga soo kobiyo waalidka ka muhiima because aabihii hadduu intu soo weysaysto masaajidku soo aado islaantina ay jirto mise caruurtiisa ay jirto waxaa mas-uuliyad darro marka inay laskiciyo maaragtay diinta ilmihii aa soo kicisiin qeyrka aa soo kicisiin aad ka wada shaqaysiin aan doonaynaa midda siyaasadana insha allah waan iskugu imaanaynaa guryahan nagu imaanaynaa meel walba waan ka wada tashanaynaa culimadaan la tashanaynaa dhallinyaradaan la tashanaynaa maxaana ogaateen ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qore ama maaragtay wuxuu jibeeyen baa meelmari wax hataa maanta adduunkan wixii ku jiro dhan hadday maanta isku raacado wadadan aan marno waxba kama qaadi karto amarka lagu soconaa waa amarka allah subxaanahu watacaala taasna xisaabku darsada waxaana idiin sheegi shafaarax in my level insha allahu tacaala isbeddel baa iga rajaynaysiin
قرب تايجر جيني سيل وانا يدين قرب تاجرنا ان شاء الله تعالى مرتب غصون نقول نومينيشن كان يا رمهما ضد مرتيا يعني دين كين دونا اورجانيزيشن هي واحد نقطه مرك عادي هذا وما حسين يسين هذا كان يقول لي عسكر نقول يسين مرتبي ما تا عن بعلماني مع توقع الزملاء يقول عبد الدار هذا يعني يدين ودنا وسوس هذا إن شاء الله تعالى أدرى ما سبتي. السلام عليكم.